هيئة إسجارسينتا قرنكا أيا وحا أي بلاوضي وذا تشييدا حرونتا كجوابيد دا حالدها دقدقة آه أي أمنيجي إنترنتكا تاسو آه تلاو مهيم وعا دادا لذا أمنيجي إنترنتكا سوماليا وذا تشييدا حرونتا أو ماانتا بلاوضي أيا وحا كسو قيبقلي دانا يالك لدوان أو ككل سعودي دمان هيئة الدولدة بنجيادة حوالدها شركتها إسجارسينتا أي إنترنتكا يو رد بلشدة رايتكا مرايها جود ايه هيئة إسجارسينتا قرنكا مصطفى ياسين شيخ ايا وحا وفافاهين كبحيي وجيدد يولب مهمة دا حرونتان حرونتان سرتيغا اما كوحدان سرتيغا وجيدد واحد هاي اني تجوابان سيدك دقا اروريان حقت لحيرتا امريكا انترنت كدالكا سفي عنا اولا فالقلان اروريان قطرها معقولكا يريان نقولان شاها كاي ماكرا استعمال كتكنولوجيا دا دالكا هديتها حكومة هديتها جنعسي هديتها وحبرشة انتبع كسوكو وحاقتهن إن إنترنت كمان تي استعمال كيسو آد وزي بها الدنيا دوران سيجارة دلكينا وأفريكا سيجارة وحيابها لشيء وحاكم إذا شنتي سنة وجود دم بيسي إن صدح بقول أو مر صدح بقول كي بصدح بقول أو كور لي دم بيدا إنترنت كإلا إيو سنة كوحان رسلها نحي وكور إنو سعود على جيابا لنا عدا قالا قصاريس آد وزي بدنا أو حدا وحالا جيابا تمنان تريليون إنو جارو أو قصاريس وسي بدنا قصار سهل المعان قصار كبدن واي متك فيسيكال كمتك كدع سيبركا qasaaras kaliya ma aha hanti toos loo qaatay laakiin waxa uu noqon karaa waxyaabo ka dhasha systemyada ku baabaayay dib u hagaajintooda xogti la baxay qasaaraha maaliyadeed oo geysi toos ah iyo sidaad banba marka dalkeena wax u baahan yahay horumar dhinaca soo kaleeta shirkan maanta aan soo qaban qaabin ujeedadeedu waxa ay tahay in saddex maalmood maskaxdin aashiishan adinkoo oo kala socda meelo kala duwan wata khibrada aqoono iyo background kala duwan inaad isku timaadaan oo aad fikirkiina iyo taladiina ku biirsan dokumentiyada qorshaha iyo qaab dhismeedka iyo qaabalka aan u wadno kooxdan sirtiga ee dalkeena oo yeelan doono midaasna ma aha doonto mid kaliya oo wadanku leeyahay laakiin waxay noqon doontaa mid dawladda sidoo kale waxa jiri doona sirtis kale to oo yeelanayaan bahda waxbarashada diiliirada diiliirada ganacsatada diiliirada kooxe gaar ah diiliirada industry gaar ah waxay yeelan karaan sirtiga kala duwan kana waxa noqon doona kii u horeeyay dalka laga hirgeliyo wasiirka isgaarsiinta tiknoolajiyada maxamed aadan macalin cali soomaali oo daafuray wada tashiyadan oo socon doono muddo saddex maalmood ah ayaa waxa uu kula dardaarmay aqoon-yahannada iyo waliba xirfadleyda ka soo qayb gashay wada tashiyadan in ay maskaxdooda shiilaan si natiijo wax ku ool ah loo gaaro saddexda beri oo aad halkan joogtaan oo aad maskax shiil ka samayn doontaan dhammaan hay-adaha kala duwan bahda waxbarashada inta meesha ka soo qayb gasho oo halkan fadhiso waxaa idinkaga fadhinaa iyo khubarada idinka caawin doonto barnaamijkan saddexda beri socon doono in inta maskaxda la shiilo oo xaruntaas ka jawaabida xaaladaha degdega ee ka dhaca internetka inaad wax iska dhahdaan talooyin ka bixisaan aqoontiinna iyo khibradiinna aad uga faa'iidaysaan kadibna ay naga soo baxaan arrin bogaadin mudan arrin mudan xaaladda degdega ee internetka ka dhacda sidaan uga hortag lahayn waxaan rabaa keliya inaan hal dardaaran aan idinkaga tago oo ah wax meeshaan ka soo baxo ama saddexda beri oo waqtiga ugu badan aad geliseen in aysan noqonin inaadan halkan uga tagin oo aad kaga faa'iidaysataan oo aad uga faa'iidaysaan hay-adaha ka imaateen annagana wixii meeshaan ka soo baxo inaanan halkan uga tagino oo aan ka qaadanno maxaa lahaa talooyinkiina kuwa dhaxalgalka ah inta aan hadda meesha aan ku hayno waxa aan nagu kordhisaanna inaan sida aad nagu kordhisaan u qaadanno oo aan ka wada faa'iidaysanno waa mahadsantihiin waana noo furan yahay asalaamu calaykum cabdifataax munuur baahinta darsan muqdisho kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale Premier Wallet